idaacaduna looga imaado laba jeer aa lagu xiraan xiligaas saaxiibyaal kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee wareysiga waxaana qaybtan ay ku saabsanaan doontaa markii ugu horreysay ee magaalada baydhabo lagu arko ciidamo etoobiyaan oo taageeraya dowladda soomaaliya waxaana marti noogu ah si aad barnaamijka la socoteen maryan saylaac iyo maxamed cadaawe oo labaduba ka mid ahaa wariyaashii ka howlgalayay magaalada baydhabo waxaan ku arkay meesha ani aan deganaa sidaa aan kuu sheegay waxay u dhowdahay madaxtooyada gadaal wadooyina naga mara marka maalin maalmaha kamid anagoo wadooyinka dhinacaas laga xaggiisa usii socdo baawuro yaro cabdibilaah oo nooca anagaan aqoon cabdibilihi anagaan ka seenaan ahayn xoogoo ka yaro duban markaasaa ragga isla soconaya waxay ugu yihahaan raggan waa saraakii etoobiyaana marka dhowr jeeroo kalena waa arkay waxaa kaloo mar kale oo ii saamaxday laftarkeeda markii ay yimaadeen xoogaa etoobiya unuga yar ay yimaadeen laftarkooda oo haddana aan la arkayn dadka badan ma ogeen laakiin markii dambe waxay bilaabeen in wakaaladda biyaha ay biyo usoo doontaan usoo dhaantagaan marka ayagoo booyada meesha biyaha ka dhaansanayo maalin sawir qarsoodi aan ku qaaday anoo inta warqad halkan ka duleeliyay kaamir yaroo aan watay askari etoobiyaana weliba soo fiirina weligaas lama ogoleen xataa in la duubo iyagana ma ogoleen aada loo baqi jiray aan qaaday sawirkaas oo isoo arkay isoo fiirinaya laakiin ima jiransa inaanay sawir qaadayo ilaaha isku aadiy sabradee sabradaas waxay noqon doonaan sabrada markii dambe muxuu ahaa aan faahfaahinta dib ka sheegi doono aan xari ku mataysan doono aada iyo aada marka magaalada baydhabo maadaama nimanka adigaad arkayso oo aad leedahay baabuur ay wataan oo nagu cusub aad magaalada ku aragnay see loo qarinayaa nimankaas markaa saxaafadan loo ogoleen sabin la sheega lama ogoleen laakiin dadweynaha way arkeen inta badanna dadweynaha dhinaca degan mooyaane magaalada dhinaceeda kale u weyneyd maahay dhinaca ay kasoo galayaan dhinaca xadka dhinacaasay ka imaanayeen xaafad buulo jumaco loo dhinacaasay soo marayeen madaxtooya dhankaan ay ka galeen inta badan habeenkii socon jireen marmar maalinka inay socdaan laga yaba lakiin inta badan habeenkii socon jireen way adkeen boor maad aragtay etoobiyaanka magaalada soo galay baydhabo ani markay ay soo banaan baxeen bicaus maxamed meeshu degnaa ayaa igaga dhowaa jaanisyadaa inuu arko ani magaalada dhinacan kale ayaan ka degnaa markii ay banaanka ay soo baxeen oo biyo inay meelaha ka qaataan iyo ay bilaabeen oo markii official dambe marka xitaa la aadayo kala fadhiyada baarlamaanka ay leeyihiin xataa waxaad u jirtay in wadooyinka la xiro oo unaloo diido inaan soo dhaafno meelaha qaar markaasi official ayay noqotay laakiin inta ka horreysay waxay ahayd dhif iyo naadir in la arko aaday u adkeen way waxa socda marka dhaqdhaqaaqii maxaakimta ay ku qabsanayso gobolladii dalka magaalada baydhabo waxaa tabinaysaan wararka ku saabsan kolleyba inay maxaakimtu fidayaan oo ay dalkii inta badan qabsanayaan warkaas magaalada sidaad usii dayn jirteen maadaama dowladda joogto way adkeen waayo dowladdu ma jeclaysan jirin in warar maxaakiimta ku saabsan la tabiyo waayo waxay u arkaayeen in la buunbuuniyo haddii aad dirtid waxaa noqonaysaa qofka dowladda kasoo horjeedo markaad dirtidna waa lagu wacaya si idda lagaaga wacaya madaxtooya lagaaga wacaya handadaad ayaa dhici jirtay iyo cabsi ayaa dhici jirtay marka waa ka hadleynaa laakiin qofkii ka hadlo idaacadaha afka dheer oo kaleeto qofkii ushaqeynayo shabeel oo kaleeto iyo holofriig oo kaleeto qofkii ushaqeynaya ayaa horta baashu ay ku kulushahay idaacadii magaalada laga dhegeysanayaa laakiin idaacadii way dhegeysanayaan haddii arrinkaasi adi aad tabisinna waxaad ku madaysan doontaa marka ugu yar tahay in formal warning lagu siiyo lagu yihahdo haddaa mar kaleeto beri maalin waxaa xasuustaa inta war ani aan diray madaxtooyada la iyaga wac madaxtooyada aan tagee lagu yihahdo gabaraa tahay gudda waxaa jirta marka madaxtooyada gudaheeda godaa ku yaalo oo mugdi ah oo dadka lagu xiro oo lagu yihahda godkaas ayaan kuu diri lahayn haddii nin ragaa maanta ahaan lahayd naagnin gabarnimaa nooga fakatay marka mar dambe yaana codkaa ay ka maqlay waxaasoo kale lagu hantaday ayaawaa xasuustaa qaarkood xitaa way dhinteen hadda qaarna way nool yihiin marka waa xasuustaa ha maxamed haye idaacaddii xamara laga dhegeysanayaa xamar warkii ka socday ee gobollada inay ku faafayso waxaa laga maqlayaa baydhabo arrintaas ayaan loo horta saameynta ugu badan dadka ku dhacayso horta anaga ahayn idaacad shabeelle honofrig laftarkeeda way jirtay markaas laakiin honofrig markaa baydhabo saas uma ahayn anaga awood ku lahayn sababto ah shabeelle markaas studio uga furnaa baydhabo oo xamar aan ka keenay baydhabo la keenay studio baydhabo nooga furnaa marka xilliyada wararka localka ah annagaa samaysan jirnay barnaamijyada laakiin timeka warka marka la gaaro sideedda subaxnimo oo kale iyo doorkii iyo wararkeena xamara laga sideen jiray marka waxaa jirtay dhowr jeer oo an laftarkii aan isku dayay inaan
إثيوبيان كان لفتة كان صوحة قيجيو أنت أنا أكل كهر يسوي تقول ويني وهذانا إذا عاده لفتة كهذا سيجي عندنا حين بينو إثيوبيان يجي مركز وا وا واللي يربيه لكن حقيقة لا مهين لا ممكن تبعرم وركز عمل معلنته وبحه أما معلنته ور لدي كوه دلو ده كبحه استريد وحنروي ما نجري محوها إذا عاد مجازا بسوق الحذاء كون أنت إذا عاد نروي ما لا مجرى لي وحنا نحل جاس وحلو ورا إذا عاد كبحه وقصص صنع إثيوبيان كمر قصص صنع يوم مركلوا نمن محوها جاري الكل قاتيرك الكل قاتين اللي نم وزير أسكالها باور كسرون عبينه ثان أد بسامني ويا نتايدا والي وحري مركم من ما قحرد ما بنين سعداء كده محوها وارنتي والله دمينا ما دام ديجان كانها مركم دي واسكة كان ولد ولدي رسمية ويجران دولد لكن استيل هذانا وهو يفضيان وحباجري مركم دجال دي أت وركي للتمين يجيب أيضا مو ضدكوا إلى جسنا يعني خصاب صرام حكمتني في ضيان ودم بين محاكمتي وحي أسوق عمرنا على ذن بعدهم لأنك بعدهم يسوع ذن أرنتا مركا وحب الوضع دقال دولدي يقول حي محاكمتي أيان لو وحي هيد حلقاس حل علاديد سوماليا especially كوفرتا حالديد آد محوها لابد نع وعضك إسكسوه في جسبه هيد محاكمتي ومركاس عرعر كو سعودي وأمن قوذي يو ميلاهي قبصدين مركا آل لو أماني شعب بضن تاجر بضن حيستي iyo dawladda oo baydho fadhiday abood aan ahaynin oo iyagana markaas xaaladooda iska waxaysan wali markaas waxay ahayd markii uu burburiyay ahayd wada hadalkii u dhaxeeyay Ethiopia ee aan ilaahda dawladda iyo maxkamadda waa markii Sharif Xasan sheegadan gudoomiyaha baarlamaanka oo inta xamar uu tagay iyadoo la leeyahay dawlad ma tagi karto xamar ma tagi karto tii uu tagay afgooyay ku kulmeen oo halkaas heshiisay ku galeen markii dib u samray ay ahdeen iyagii xagga ay u wareegeen shirar iyo waxa ay wada hadal ay bilaabeen gudoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaaday gudoomiyaha baarlamaanka soo wala doortay oo shaqada madaw gudoomiyaha baarlamaanka uu noqday xaaladu waa markay sii qaraaratay oo maalintii xaaladu ugu xumeed waxay ahayd bil Ramadaan ah iyadoo markaas gabagabada Ramadaanka bishii la maray 2006 ee waxay ahayd October bishii kooxda bishii September 2006 ayaa maalin tomorrow oo kala ayadoo ay tahay bir oo kala ayadoo ciid ay tahay ah waxa dhacday in liiraada dawladda ayaa waxay madaxweynaha ee prime minister ka caalim xan geeday xilgaas ay wasiirka arrimaha gudaha Hussein Maxamed Farax ay tidhaa waxa tagayeen buurha kawana maalmo ka hor waxa gaaray ciidamada dawladda ka tirsan marka waxa la yiri bari waxa halka tagi doona prime minister ka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxay la hadli doonaan shacabka buurha kawa waa markii ugu horeysay dawladda talaabo ay qaaday ahayd waxay la hadli doonaan ragaas ee askarta loo qudbin doona waa la dhiirigelin doona dawladda way si socodaysaa ilaa xamraysay gaaray galabtii tag xilbanaanaha baydho naga taxay anoo saddex wariya waa baxnay buurha ka habeenkii aan saaxnaa ku hayn bilow kale ii dhawaa habeenkii sax dhahe maray tahay xilbanaanada anaga la soconay waxa la soo hadlay taliyay markaas ciidan military ah isa general laji waxa la yiri kasoo baxay sidoo naxsiya badan waxa dhacay waxa la yiri nimankii maxkamadda soo socdo ee buurha ka waxa ay u soo jiraan maroonay soo dhaafay barweyne dhulkan kasoo baxay ana hotel kuna loo soo garaacay waxaan la nimay yahay xaaladda ma fiicno mar aan isku dayna inaan saadkeeno oo anaga rag madax banaan aan hawriyeen oo madax banaan aan hay oo ma shaqeyno dawlad walaal maxkamad maxaan rartay imaadaan anaga maxay naga haleena markaas ay waxayna anaga idinkeena Soomaa way idin cilinaynaa dhawda darabta idinka idinka madax banaan isku wada maada ha war waa baxnay salaadda subax markay ahayd arcar lagu tukaday waa la arcar markaan baydho deynuun aan soo maray markaa la soo difaac kar ma leeyahay maxkamad abood markaa dawlad aad u yareed iyo madaxu joog markaa buur ciidamada joogo laakiin ciidamada naftirkood markaas lagu mudo wargelin inuu soo socdo looma sheegana markaa madaxda xilwanaanada loo sheegay in la soo gali rabo ayaga amnigooda loo baqay soo aran laakiin subaxii ciidamada qaar loo yimid ayuu checkpointyada ugu horay ay joogaan meesha lagu qabtay marka ciidamadoodii oo joogay baa ka soo carreen haa deynuun ayaan soo marnay deynuun ay xilada ciidamada lagu diyaarinay dawladda ahayd subaxii ciidamada oo qof kasta baashiisu wato sidiisu wato aan baydhoon u soo dhaashay baa subaxii salaadii subax markii xag inta ku tagnay waa carreen xagga la tagay salaadii ciidda caadeen xilbanaanka marka carreysan soo ma galin maxkamadda buur ma soo galin laakiin waxay markaas soo dhaafnay sidoo kale subaxii hal saac amal markay tahay way soo gali doonaan anaga laakiin waxaan ka soo baxnay adi around 5 amal shanti abeenimo salaad soo amal ka soo baxay markaa baydhoon soo gaarnay xogoon sii joognay
أنا مركز قرر كلو محوها APL فوتوغرافر وها وحيقول هني هو صورت قامتها هنا قلنا قطوحة ورنا سوق جارها إن مش سائل تجين ممكن محاكم تي قبضين صورت قامتها هنا مش قلابط بس وكا قل هذا أنا يوم مركز وحصلنا هون عطش جارين قاضني عطش مركز وش قينا ونوفيك أنا شبه لا مركز وش قينا يقولون كلا جارين قاضني وابحني حوا جاك بوينت مجال الله وابح حوا يرنا رو على قلدي مركي دم بس كفر دامني وحوس عقوق حقي بكين ميا بكين ها بار بكين وسيب جذبني ما كان ما يفور كان سيد أفنيت يعني ده كان كسي دنيو دينوني على جهرين وحأوتني ترد وقبا نيت إذا ما يسوي بيها أنا أبد أنا إيش إذا صاروا وهو بيسن وعور تانجيو حب نعيش كل دوني سري بيبيالي كاريالي حقيقي ما ذي بركة واحد جست ودس ودس صدق الله لأن من كان كهري سعودي أرجوين مفروجين حتى يجوين مركي حالة هبين كي والله هلا وح مركي دم بحط أم كهري دونا وزير كأرمها دي بدأ عشان نجوا عما كان حلو وسير مصف إنك هنا عين يبدأ هنا والله حلين ووزارة عشان نجي إثيوبيا أو قراتين إذا ما دفاعة بيدو ما دام بيدو نم كان هلس كي هنا صوص عذان إن إذا ما لقينا كواي مركي إذا ما إثيوبيا أو قراتين كي ماذا ومذهبين مركز والله هذا لحمه مرك حيك سو قرين وطن وحيك بينه حيك سو قرين وحيك سو مرين لوغي سو مرين قدي لنا حيك سو كروز قرين لوغي سو مرين بايد لنا حيك سو قرين بينه وطن مرك حمر عادي سيدينونا يسوي هدية واي مرك بينه مرك سو مرين المعرق وكل حدا وطن وحاجر تصدن كله هو هذا هو كل حدا مغالا كل حدا مغالا سو كر مرين لكن مغالا جيس مرين مرك بوري وصعدا مرك بوري وصعدا بوري كوجين مرك إذا ماذا أنقرن واي يا وحوا قال مرك صوبت نروح لنا أي وأسبارة ده نقول الله ما بحيسان صوته خار رجعنا بسويدا نقبسي أنا ما كسي وجود بيني مركا نحن عن مكي سنقيني وحويرني وصوبت اللي نعلنا متقارن ما إذا ميتوا بيانا هاد حلق عمري وأنا أكتين سوماليا دولة سوماليا إن نقولين إذا ميتوا بيانا على شيء ومركا أدي أنا تساجرت مركا وحنا كلنا نجى أفارين إذا ميتوا بيانا ما هني والمشي تقص عناي بروح أنا كل واركين أنا فصح سير أنا فصح مرك أنت أنا الفسحين كور أنا هرجعنا والله حضرني مرك وحسيري وحسيرني كان نما كان وح خلنا وركو سابسن وركو سابسن أنا ما كان كده مرك أنا مرك سو حنا أنا ضد محوها وهذا هو الكلوته مني أفقى هذا كم غلينا وحنا جرينا ده مش يجينه مرك نيه ونفسح هذا واسف حنا نكي لكن ما أقولين هدي دولة مرك هس هرجع قارئ وقال هايين ده ما فسحين أنا سأل وأنا الفسحين وهب إحنا نما كان كده وتجني أنا هو يعبان أنا ما كسوح وطا كاميرا وطا ركورن وطا أيدي شبل وطا كاميرا دي إذا يالو مركا وحا كجري سورا إذا ما بويدة إتوبية أنا وطا يوغو بيكا دانسانا وكالا دي بيها بيدو سورا عكا قادي ويوغو جرحا إسكا ما ترترين سورا دي إيه كيسن مركا جيد كسيميري نانسيسو عنين الوركو شودو قرسو ديه أي هاكا كسي قادي وحبحني بورها كبان تقني بورها كبو محاكينتي وجوكتو وحان تقني warbaahintii Soomaaliya qaybada kala duwan xataa iyo maadeen ila xamar laga yimido maalintii oran dhowrto say sameeyaan dadka magaalada ay la khudbeenaan ay la hadlaayaan rag waabeen oo maxakiinta meesha ay joogaan waxa ka mid ah gaadiga Itoobiya ka gudafteen ciidanka waxaan ku dhaafnay deynuun ay afkeedan ku dhaafnay markaas laakin waxay soo gaari doona ilaa moodo oo ilaa 5 km muxuu aha u jirtaa deynuun ay buuraka waday waxay u jirtaa 10 km ama u jirtaa laakin deynuun ay buuraka meel u dhaxayso anaga markaas deynuun ay ku gaarnay وأنا أفتح Somali Ethiopian Ethiopia Ethiopia ka timid Ethiopian way la socdaan laakin kulli Ethiopian ay ahaayeen Somali wax Somali ninka san qaran waasi gudubnay buuraha ka baan tagnay maalinka oo dhan meeshan joognay ayaa loo khudbadaan duubanaynay ha maxakiimti rag yaa la socnay rag waabeena la socnay oo Mansuura maalinka meesha kula kulanay muxuu ahaa oo gaashaaniga markaas ahaa maxakiimta Ibrahim Suuley rag kale oo tar badan maxakiimta maalinka meeshan ku wareysanay ayaga dadkay la hadlayeen anaga wixii sabraan qaadan karno maalinka waa qaadanay galabkii markay inaan soo noqonaan rabnay way noo suurtagalaysay waxa xogaa anaga dhalinyarana waa iska heen wax badan ma fahansaneen culadii waxa ninka darawalkana oo ha gaarignaa wada xiriir muwaalantiin
dadkii aan maanta soo aragnay Itoobiyaanka ahaa say ugu noqon kartaan hadda magaaladana amnigeedu wuxuu xun yahay u jeedaan xisad culada laba dagaal dhexdooda ku jirna wayna dilayaan ma bixi karno waa kaas ogaad marka hadaan noqono halisan ku jirnaa marka aniga ma bixi karo wabna diidi wasa anaa ugu adkaysanay laakiin asagu wuxuu yiri aniga ma baxay bas habeenkii buurha ka marka banaankeeda waxa la yiraahdaa bunooda meesha laamiga uu maro buur magaalada gudaha ku jirtaa banaanka marka bunooda la buuraha meesha ay ku yaalaan waa ay laftigeeda xaafad waa hadda laakiin bunooda la marka laamiga magharibki salaad ku tukan maal ciidamada maxakiimti iyo ragga dhana meesha lagu wada tukan salaad salaamu alaykum salaamu alaykum markaan dhana ayaan loo garbaana lahay dab dab ana marka waxa garabki ahaa marka wiil dhalinyaro oo madow maama saas u xirano ma garanay dhalinyarada wiilkaas kartaana u heesaa maxaa tihiin waa tii ka tamadan anagu wariyaal aanahay hey, xagee ka imaadeen baydhoonkani markaan dhahaynay waana la beebe dab waana la qabtay amaamadaana lagu boobsiyey ayadoo la rabo in geesna loo leexiyo indhaan laga xiraa ayadoo la rabo in meel geesna loo leexiyo Sheikh Mukhtar ama Mansuur meel halkaas ku arkay Sheikh Mukhtar waa isagana ugu soo leexday ani marka kaamiradiida markaas aniga aan wato sabarku u dambeeyay maalinkaas galabkii la qaaday waxa way aw Mansuur oo saa garabkii heesto sheekaysanayno asana saab madax uruxay markuu qof la sheekaysanay aad u dadku dhageystaa waa in aad ku dhageystaa marka sabarka marka action ka muuqday oo markii dambeyntii lagu qabsan doono oo hawlo badan aan ku mari doon bis sabarkay markii bay fureen way arkeen sabarkay inuu yahay ninkii noo yimid bis ayaga wada hadlay waxa la ragan anaga casuunay waa rag madax banaan idaacada madax banaan way dawladdu ma shaqeeyaan ha Itoobiyaan ma shaqeeyo shaqeeyaan malah waxa roboda ha ragas marka kaamiradeedii ma baarin ayaanu sawirku horeeyay arkay sababtoo ah sawiradii maxakiimta ayaa ka buuxa kaamiradeed in sawiradii Itoobiyaanka la gaar waxa ka horeeyso weeraan 100 sawir in la daba gidiyo anagna cid aan tusnay sawiradaas ma jirin laakiin warbixintu waa balahay dadkii dad soo lugeeyo reer guuraa dad magaalada aaday wixii soo sheegay in Itoobiyaan uu meeshii yimaado waa la sheegay culadii marka waxa sidan maxuu nal culadeeda sheegay bis waan la sii daayay ah Mansuur markuu gaarigii uu lahaa meeshii aanu yiri gaarigan qaata xaaladu way kacsan tahay waxaanu fahmi kartaa dhalinyarada in hoteelka taga saaxada subaxii ilaahna gaarsiiyo markaas soo imaanayna hadii xaaladu timaado inuu soo waca isoo wacani marka weerar la filanayaa weerar wax kasta la filan karaa marka wuxuu yiri ninka garbka ku hayma taqaana rubo ku dhaha ha waxaan ku yiraa maya macal aadan u ahaa macal aadan ciiru waa aanu marka ciiruga marka waa maqli jiray laakiin ninka noocaas ahaa aanu waana laakiin oo aan ninka dhalinyarada oo ha ma uma maleeyneen markii dambe marka waxa ogaaday Xanafiya maalinkii marka meesha isla joognay Xanafiya wariyashii ha oo markii dambe Maxamed ugu dilay waxa ogaaday inuu asaga markii uu ahaa ninka protector gareeya ee sabrada laga qaado oo ninka diido ninkaana sabr laga qaado ma aheyn sabradu ku ilaalin jiray maalintii sabrada aan qaadan jirnay meelaha qaar waa nala geen jiray nolomo ogoleen ajnabiga inaan sawir ka qaadno ee ma ajnabiga socday waay halka ajnabiga ku jiray xaraf marka soo socon jiray asagu soo socon jiray ha wali badankan baladweyne hiiraan meelaha ay u badnaayeen oo ha waay bis anaga markii habeenka hoteelkan ku noqonay anagoo yaaban islaaneeyo meel halis ah gashayna kuwaana idin marroona xagaana waxa la kulmi doontaan xeer waa garabka qabtay yaa war waxaan muxuu ahaa xaaladan maxay tahay qaybtii saddexaad ee barnaamijka intaas ay noo joogto waxay noo madal hadduu Allah awood loo ogolaado toddobaadka dambe oo aan soo qaadi doono oo ay noo sii socon doonto sheekada ku saabsan safarkii buurha kaba ee Maxamed Cadaawo iyo wariyasha la socday iyo xaaladda ay kala kulmeen inta ka horeysa waxay noo ballana inaad ka mid noqoto kumanaanka ku nee Soomaalida ah ee maalin walba ku xiran ha noolaato nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha ha noolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid